calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kambeelka furuda wararkii ugu dambeeyay ururka al-shabaab ayaa ku faantay qarxii xal lagu xasuuqmay sidoo kale meedad hor leh ayaa maanta laga soo saaray dabaqii halkaas ku dumay isla markaasina dhimashada ayaa aad u farabadatay wararkii u dambeeyay waxay sheegayaan 52 ruux dhimashada inay gaaraysa halka 45 ruux ay marayso sidoo kale mahad salaad oo kabaha la dulmaray ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ururka al-shabaab ayaa gabi ahaanba ku faantay weerarkii xalay ka dhacay maqaaxida lul yemeni isla markaasina waxa ay sheegeen inay halkaas ku bartilmaameysadeen saraakiil sarsare oo halkaas casho u aaday isla markaasina gudaha ay ku jireen ururka al-shabaab ayaa sheegay in weerarka uu ahaa in halkaasi ciidamada ay ku laayaan isla markaasina sheegeen in ay si weyn ugu faraxsan yihiin maadaama halkaasi khasaare badan ay ku gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka soomaaliya dad badan ayaa isweydiiyey maadaama ay waddooyinkii dhammaan shalay xirnaayeen qaraxaani halkee ayuu soo maray sidoo kale meydadka dad hor leh oo laga soo saaray goobtii uu ka dhacay maqaaxida qaraxii xalay waxaa kordhay khasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay maqaaxida lul yemeni taas oo ku taalla agagaarka dekedda weyn ee magaalada muqdisho barqanimadii hore ee saakay ayaa burburka dhismahaasi xalay ku dumay qaraxaasi ee ka ag dhowaa maqaaxidaasi laga soo saaray meydad hor leh oo qaraxaasi ku geeriyooday allah u naxariiste meydadka dhismayaashaasi laga soo dhex xilay ayaa gaaraya 3 qofood waxaana sidoo kale dhaawacyo soo gaaray u geeriyooday qaar ka mid ahay dadkii xalay halkaasi ku dhaawacmay ilaa iminkana tirada ee saacadba saacadda ka dambaysa ay sii kordhi karto sidoo kale waxaa weli lagu la'yahay nolol iyo geeri dad ku sugnaa maqaayadda markii uu dhacayay qaraxaasi qaar ka mid ahay dadka eheladooda baadi goobayay iyo kuwa arkayay markii meydadka laga soo saaray goobahaasi ayaa warbaahinta ugu waramay sidii uu jawiga ahaa si kasta ha ahaatee dad badan oo dadkooda ka maqan yihiin laakiin markii ugu war dambaysay ku sugnaayeen gudaha maqaaxidaasi ayaa saaka warbaahinta la hadlay isla markaasina waxa ay sheegeen in ay walaalahoodii iyo ilmahoodii ay la'yihiin waxaa macquul ah in dhismahaasi laga sii helo qaar kale oo meyd ahi ururka al-shabaab ayaa gebi ahaanba sheegatay weerarkii halkaasi lagu qaaday isla markaasina ku faantay in ay ciidamo ku laayeen laakiin wararka ayaa sheegaya in halkaasi shacab aad u fara badan uu ku dhammaaday dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo qaaday ciidamadii ay dhigtay daljirka daasoon isla markaasina waddooyinkii magaalada muqdisho oo maanta caadi noqday dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inay dib u qaaday ciidamadii ay shalay dhigtay waddooyinka waaweyn ee soo gala taallada daljirka daasoon oo ku taalla degmada boondheere ee gobolka banaadir wararka ayaa sheegaya in saaka aroortii hore la qaaday ciidamadaasi oo loogu talagalay inay ka hortagaan dibadbaxa mucaaradka oo ay musharaxiintuba baajiyeen kaas oo horey loo shaaciyey inuu dhacayo maanta oo sabti ah kuna beegan 6 bisha maarso sidoo kale waxaa haatan si caadi ah u shaqaynaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee isaga kala goosha agagaarka taallada daljirka daasoon oo shalay la qarxiyey arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo lagu kala kacay shirkii ugu dambeeyey ee midowga musharaxiinta iyo ra'iisul wasaare roble kaas oo ku soo dhammaaday natiijo la'aan waxaana ka dhashay inuu halkiisa ku laabto khilaafkii u dhexeeyey dowladda iyo mucaaradka lama oga sida ay wax noqon doonaan waxaana xaaladda siyaasadeed ee dalka ay weli tahay mid isku cakiran mana jiro weli xal laga gaaray muranka ka taagan doorashooyinka dalka si kastaba ha ahaatee madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ayaa ilaa iminka isku dhejinaya kursiga waxa uuna moodaa in uu weli madaxweynay sharci yahay isla markaasina ilaa iminka tillaab muusan qaadin wax tanaasul ahne muusan ka soo yeerin si kastaba ha ahaatee culimmada soomaaliyeed ayaa farin culus soo dirtay isla markaasina sheegtay in dalka sidaani loo dhaamo isla markaasina qof kasta danihiisa oo ka hormariyo danaha ummadda soomaaliyeed xog xasaasi ah xildhibaan mahad salaad oo kabaha la dulmaray ra'iisul wasaaraha xilkaarsiinta ee federaalka soomaaliya master roble xildhibaanka ayaa waxa uu yidhi marka laga soo taga erayada isku midka ahi ee roble maalin walba uu ku celceliyo soo dhowaada anigaa meesha idin jooga iyo af macaani aan uur ka jirin qodobada la isku hayo waxaa ugu muhiimsan ayuu yidhi roble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka kow farmaajo in uu faraha kala baxo arrimaha amniga iyo doorashooyinka roblena uu qaato kaalintiisa hoggaamineed oo ah awoodda dastuuri ahi laakiin uu ka indhasaaban yahay taasina uusan u jeedin maadaama uu yahay gacan gadaalka cabsanaysa horageed kama goyso labo taliyayaasha ciidamada ay qaybta ka ah weerarkii 19-ka Febraayo in la bedelo ciidamadana siyaasadda laga dhex saaro saddex in la furo saaxadda siyaasadda caburinta iyo cagajugleyntana laga dhaafo warbaahinta madaxa bannaan kulamada dibadbaxayada iyo ololaha doorashooyinka musharaxiinta mucaaradka afarka qaybgalka midowga musharaxiinta mucaaradka wadahadallada doorashooyinka waxaa la soo jeediyey roble in uu qabto shir gaar ahi oo ay yeelanayaan midowga musharaxiinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka si xal looga gaaro arrinta khilaafka hareeyey
Roble inta u iska dhaafo ku amal falka fariimaha Fahad iyo Farmaajo gadaal ka soo dirayaan iyo afmacaanida aan uurka jirin mas'uuliyadiisa ha qaato hadii kale dadka Soomaaliyeed waxay u fasiranayaan Roble in uu qayb ka yahay qarbudaada Fahad iyo Farmaajo dalkaani ka wadaan cawaaqib xumada ka dhalata Roble dhankiisa ayuu ka qaadan doonaa ayuu yiri Si kastaba ha ahaatee xildhibaan Mahad Salaad ayaa shirkii xalay halkaasi goobjoog u ahaa isla markaasina markii uu arkay Roble markuu wax yar yiraahdaba in fariimay u soo dhacayaan isla markaasina telefoonka laga hagayay Si kastaba ha ahaatee waxa uu yiri afmacaanidan ha naga dhaafo oo aan uur ku jirin soo dhawaada aniga idin joogo gadaashayda qofna ha wareysanaha aniga heshiis wada gaareyna horaa loo yiri gacan gadaal ka cabsanayso hore geed kama goyso Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo si weyn u weeraray madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday isla markaasina sheegay in uu isku dayayo in uu dalka gabi ahaanba afduubto Xasan Cali Qeyre ayaa yiri meel aan lagu banaanbixi karin dowladnimo laguma fulin karo ayuu yiri asigoo taageerayaashiisa la hadlaya xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxweynaha oo waqtigiisa dhamaaday waxay maanta mar kale carqaladeeyeen ayuu yiri banaanbixi lagu ballansanaa inuu qabsoomo sabdida oo maanta ahi iyaga oo si qaldan oo dastuurka aan waafaqsanayn u adeegsaday ciidamada amniga ee loo carbiyey ilaalinta ammaanka shacabka lagu Soomaaliyeed laguna biilo canshuurta laga qaado muwaadinka ay xurriyadiisa caburinta ku hayaan ayuu yiri kadib wada tashi aan la sameynay qaybaha bulshada waxay midowga musharaxiinta go'aansadeen in dib loo dhigo barnaamijkii lagu ballansanaa maalinta sabti ah oo maanta ah waxa uu yiri waxaan soo shaaci doonaa barnaamij kale taariikhda goobta iyo qaabka uu dhici doono barnaamijka weyn ee soo socdo dib ayaana ka soo sheegi doonaa ayuu yiri marnaba lagama yaabo mana dhici doonto inaan ka daalno raadinta xuquuqda muwaadinimo ee dastuurka uu siinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xorta ah ayuu yiri si kastaba ha ahaatee Xasan Cali Qeyre ayaa khudbad halkaas ka jeediyay isla markaasina si weyn u dhaliilay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday waxaa isleeyahay waa markii ugu horeysay oo afkiisa ka sheego inuu yiraahdo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday markii hore waa kala leexan jiray isla markaasina xukuumadda iyo dowladda ayuu dhihi jiray hase ahaatee iminka madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ayuu yiri isla markaasina dhiig ayuu isku yeelayaa ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo dadka intooda badan shaki badan ay ka qabeen isla markaasina looga shikisanaa inuu kulamo hoose la yeesho markasto taliyaha Nisa Fahad Yaasin oo ah milkiilaha dowladda madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo si kastaba ha ahaatee barnaamijkii ayaa gabi ahaanba baaqday waxaana la filayaa in dib laga soo shaaciyo goobta mar kale lagu qaban doono ama waqtiga la qaban doono dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo soo dhaweysa go'aankii ka soo baxay musharaxiinta mucaaradka war rasmi ah ka soo saartay wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundube Jimcaali ayaa soo dhaweeyay go'aankii golaha midowga musharaxiinta ku joojiyeen barnaamijkii dhici lahaa maanta oo ahay waxa uu sheegay in horey looga dooday goobta ay barnaamijka ku qabanayaan oo dawladda soo jeedisay goobo kale balse ay musharaxiinta ku adkaysteen taalada daljirka daasoon ugu dambeyntiina ay ogolaadeen wasiirka ayaa qiray in dawladda ay ciidamo geysay fagaaraha daljirka daasoon isagoona sheegay in loogu talagalay inay sugaan ammaanka goobtaasi maadaama ay dawladdu qaadanayso mas'uuliyadda wixii halkaasi ka dhaca golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa iyagana shir jaraa'id ay ku qabteen hotel jasiira ayaa shaaciyay inay dib u dhigeen barnaamijkii sabdiga oo maanta ah iyagoo sababta ku sheegay in dawladdu ay ciidamo ku daadisay goobihii ay ugu talagaleen barnaamijkaasi waxaan isku qaban qaabinaynay mudaharaadkii laakiin goobihii loogu talagalay mudaharaadka kulligood waxaa la geeyay ciidamo taas oo ka baxsan ballantii iyo heshiiskii hore loo galay waxayna muujinaysaa dooda musharaxiinta ee arrinta amniga ayuu yiri gudoomiyaha golaha midowga musharaxiinta Sheikh Sharif Sheikh Ahmed wasiirka amniga Xasan Xundube ayaa yiri musharaxiinta waxay ku doodeen in lagu wareejiyo amniga 300 oo isku weer ahi si banaanbaxa ay ugu qabsadaan laakiin dowladda taasi waa ku adkaatay weli waxaa socda wada hadal balse musharaxiinta waxay ku mahadsan yihiin inay garteen khatarta caafimaad ee dalka ka jirta waana soo dhaweynayaa go'aankii ay ku joojiyeen banaanbaxaasi ayuu yiri wasiir Xundube oo laga dhaxadlayo Farmaajo ayaa la sheegayaa qof kasto siyaasi ahi oo ka soo hadla arrimaha cakiran in oo Farmaajo ka dhaxadlayo dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo guddi u saartay abaaraha ka jira dalka wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo degdeg ah kaga hadleen xaaladda abaaraha iyo biyo la'aanta ee dalka gaar ahaan meelaha ay xaaladaha bilaadnimadu ka taagan yihiin hadda gaar ahaan xaaladda abaaraha ee gobolka Gedo guddigaani wasiirada ah ayaa waxay kala yihiin wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka wasiirka wasaaradda qorsheynta wasiirka wasaaradda warfaafinta wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wasiirka wasaaradda tamarta iyo qayraadka biyaha wasiir xigeenka wasaaradda tamarta iyo qayraadka biyaha iyo wasiirka
وزارة المالية أو أهجد دوميها قدقة وزير المالية عبد الرحمن دعالي بيلا أي شيء إن سند كان الدلك أي ساميين بيلاان يصيده كله أبارو ميلو كميد أي دلك أيوري وحاوت المامين دولة الصومالية أي سمين دونتو قرمت كي أغوه الرئيي سي وحلوغو قبطو حالة دادك أي إمنك وجهيان شعبك الصومالية على نسيد الميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدقاه فضلا نلا تشوك وسبسكرايب سار تشانل كينا هدي عدنوغو عصوبتهاي مع السند.